qaar ka mid ah garyaqaanada dalka oo ay weheliyaan saddex xisbi qaran ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen xeerka kufsiga, waxaana ay ku tilmaameen inay ku jiraan arrimo ka soo horjeeda diinta Islaamka, iyagoo arrimaha ka hadlayana waxay hadalladoodii ku bilaabeen qodobka 230-aad ee cadeymaha. Culimada Islaamku waxa ay isku waafaqsan yihiin oo ijmaac Ilaahayna sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay maraguun bay siinadu ku sugantaa ama qiraal qiraal ama waxay ku sugantaa qofka oo qirta ama qofka oo ay ku marag furaan afar nin oo caadiliina oo maraggal ah afartaasoo arkaayay falkii oo dhacaya sida maylinku u galo maaragtay baakiirandha kuusu ku jirto ayadaa tilmaamaya ee xeerkani ka hor yimi waxa weeyaan aayadda ku jirtay suuratu nisaa aayadda 15-aad wallaa in yatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastasjiduu calayhinna arbacatan minkum. Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee maxamed siyaadbar soo saaray ee 10 wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10 wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka ilanka iyo ilanta isku in baa la siinaya, intaasoo keliya ayaa kaa ku qoray oo shuuciyadii iyo hantawadaagii iyo sistamkii uu waddanka ku socday beriga uu qabay. Kani dhaqankii reer qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan imika gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin qaba naag qabta siladii buu fasaxayaa. Aayadihii qur-aanka ay kitaabka Ilaahay ku qoraabu ka hor imanaya marka ay noqoto aayadaha qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotana ninkii taa taageera isaga u taala laba malad baa garbaha ka saaran, inkastoo mas-uula inkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya hooggeyga ee wax yarba may dhaafin wixii aan sameeyey maalinta qiyaamaha kitaabka laynu horkeenaya beri baanu ka nahay lagu beri baanu ka nahay xeer dhaqankii islaamka iyo diintii islaamkaba ka hor imanaya ayaan daro waxaa ku qoran halka bishii 9-aad Sebtembar oo bishan ku jiro kowdeedii baa la faafiyey talo maxaa helay dowladayadii talo maxaa madaxweynaha iyagii helay. Arrintan baaris dheer baan ku samaynay ilaa imikana way socotaa. Xeerkan in badan baa la isku dayey in golaha wakiilada la mariyo isaga iyo qaar kaloo imika jidka ku soo jiro doodiisu ay socoto. Lacag baana la siistay lacag, nin kastoo afkiisa laga baqayo layslahaa golaha wakiilada wuu ugu afdheeri wuu ku jiray. Hay-ad baa jirta la yidhaahdo baahi koob golaha wakiilada dhexdiisa waa ka caan wey. Xildhibaan kastoo golaha wakiilada la weydiiyo baahi koob ma garanaysaa? Haa wuu garanaya. Anagu balaayo koob baanu leynay, balaayo koob maaha baahi koobe. Hay-addaasi xildhibaanaa ku jira waa hay-adda xeerka lagu sheegay, waa hay-adda awoodda baarista la siiyey. Dalku hay-adda baariseed buu daleeyay. Ilaa imika warbaahintuna ma taqaan, axsaabtuna ma taqaano. Laakiinse haddaad gashaan guuglaha oo ku qortaan waa la garanaya. Golaha wakiilada waa ka caan, xildhibaanka weydiisaanba wuu garanaya. Xildhibaanadii ka soo horjeeda xeerkan intooda badan xajkay ku maqnaayeen waa laga sii gaarsiiyey. Xildhibaanadii sida adag uga soo horjeeday xajkay ku maqnaayeen, intay xajka ku maqnaayeen baa laga gaarsiiyey oo la baahlay. Waxaan leenahay si cad shalay waxaa hadlay xildhibaan Black iyo Reyti
waa kamid baade koob waa kamid waa kamid xildhibaanadaas siduu imika idiin sheegayay qara maxaa hayday lawyerkaas uu idiin sheegay sharciyaqaankaas uu idiin sheegay ayaa afka laga leeyahay wax la odhan karana maaha laba qof oo isku jinsiyada ama laba nin ama laba naagooda waxay ay sameeyeen wax inaga inuugu jira dhaqan iyo diin iyo waxnaba maaha waxaan odhan lahaa ama aan jeclaan lahaa in madaxweynaha ummaddu uu arrinkaas laalo waxaa kaloo meesha jirta sidii lagu sheegay xeerkan laftiisa waxaa warbixintii golaha markii xeerkan la keenayay la sheegay inay si wada jira u soo diyaariyeen kooxda loo yaqaano danwadaagta caafimaadka helas kowkas baa loo yaqaana oo ay ku bahoobeen koox xildhibaanaa oo ka tirsan golaha wakiilada iyo ururada bulshada raydka helas kowkas waxay ka mid tahay kooxo ay abuurtay hay-adda caalamiga ee international republican institute ee loo soo gaabiyo i r i sannadkii 2012 waxaa ku bahoobay koox xildhibaanaa iyo ururada bulshada raydka waa dariiqa loo maro ansixinta xeerarka ay ururada bulshadu daneeyaan waana qaabka ay golaha wakiiladu u dilaalaan xeerarka iyo wixii kale la daba wadaba qaabka xeerarka xeerar dhowra oo hore ogolayaasha maray oo noocan loo saamiye maxamed xirsi telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa